إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. qabuuraha isbitaalka xooga dalka ee magaalada Muqdisho waxa lagu aasay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday qaraxi ka dhacay afafka hore ee saldhiga degmada Waaberi. Taliyihii saldhiga degmada Waaberi Gaashaanle Axmed Baashane Calooley iyo taliye ku xigeenkii qaybta Waliyo Cadde ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Cabdi Baasid Maxamuud iyo dhamme ka tirsan booliska oo ku nafwaayay qaraxi ismiidaaminta ahaa ayaa duugtooda loo fadhiyaa. Marxumiintu waxay ka mid ahaayeen saraakiishii salka u dhigay nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo uhel iyo rafiiq ku ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo dhagartan xalay maleegay. Qaar ka mid ah heladooda iyo sidoo kale dadkii ay is yaqaaneen oo sida dhow u soo wada shaqeeyeen ayaa nala hadlay iyagoo ka tacsiyey geerida ku timid saraakiishan qaranka ka baxay. Allahweyna ilaahay raajicoon waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahaa dhagar qabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aadna wax maatay aan wax maannay ee walaalahan geerida ku timid dhaawacii iyo dhimashadii soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhihin dhowr qabaan meesha dhibaato nagu keeni doona. Waalidkeena waa cabdibaasgid cabdimaxamuud cabe, allahi raxma raaxme, jannadu firdaws allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay. Waalidkeena ahaay, madaxdeena ahaay, cunugiisa aniga ahaay, allah u naxariiso. Naxariistana allah ka waraabiyo, anaga sabab aan laga siiyo. Axmed cabdullaahi baashane iyo cabdibaasgid tahbadhow aan ahayn, in badan waa soo wada shaqeynay. Maqaadirta rabbina taas marka soo dhacaysa. waxaan leeyahay la iska cafiyo maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto. waxaan leeyahay umadaan dhibaatada iyo caqabada iyo dhibaatooyinka jira allah ka saaro. cabdibaasid maxamuud cage, ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. waa geeri aad u xanuun badanla taabatay oo murugyo badan leh. marka ilaahay waxa uu baryaa jannatul firdowso, shaqsi ahaantiisana waxa waa nin aad iyo aad u fiican. magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay ay degenaansho ka jireen ayaa habeenkii xalay argagixisadu ka fuliyeen fal arxan darro ah kaasi oo saraakiil usoo shaqeeyey qaranka lagu dilay xilli ay dadaal ugu jireen sidii ay ammaanka shacabka Soomaaliyeed oo bisha Rabaadaan ee barakeysan gudanaya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.